xilli toddobaadkan inaga sii dhammaanayo uu si wadajira gobolka Hiraar kaga bilowday howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab, isla markaana howlgalkaasi ay si wadajir u wadeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa xarakada Al-Shabaab waxa ay ciidamada huganta ka qabsadeen deegaanka ka tirsan gobolka Hiraar, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada AMISOM oo warbaahinta kula hadlay. Deegaanka ka mid ah meelaha Al-Shabaab ay ka qabsadeen howlgalladii toddobaadkan ay ka sameeyeen qaybo ka tirsan gobolka Hiraar, waxayna sidoo kale soo bandhigeen gaadiid iyo sidoo kale hub ay sheegeen inay Al-Shabaab ka soo qabsadeen sargaal sare oo ka socda ciidamada dowladda Itoobiya ee qaybta ka howlgalka AMISOM, iyo sidoo kale sargaal ka tirsan ciidamada Jabuuti ayaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay. Tanaantana ulatim afurdada kaay shalay afurdood agteeda ayaa baraalay uu gaawjay dargaal yabaal yaray dagaal ayaa lagu qaaday dagaal iyo hana qadada sadtoor Al-Shabaab dagaalkaas oo tilaba adag Al-Shabaab lagu qaaday ba zaarim kan maantana batamasaasay mangad si isku mid ah afurdood agteeda ee baro hayl Al-Shabaab hunum badgaamay tamato hadana tilaba kale ayaa laga qaaday ha weey halkan waxaan u joognaa hawl gal aan shalay soo bilownay anagoo isla socona ciidamada Soomaalida gudoomiyuhu horka ayo iyo ciidamada AMISOM sida uu sector commander aan ku xigeenka sector commander ku sheegay saddex aksi ayaa laga soo galay saddex meelood hawlgalkaasi si fiican buu dhacay ilaa shalay toole waxaanad arkaysaa ciidamada Soomaalida haddeeta inay diyaar u yihiin inay hawshooda qabsan karaan waxaana rajaynaynaa in ay haddeeto nagala wareegaan talada haddaan AMISOM nahay oon annagu haddeeto sidaan uga sii bixi lahayn usii diyaar garowno maanta waxaad arkaysaan hawsha ay qabteen iyo kale aantood lama qabteen haddaynanu hor socon oon annaguna daba socon waanan isla soconnay shaqadaana way sii socon doontaa maanta Cabdishakuur Maxamed Xasan Saab TV Beledweyne.